معاويه احمد مودي ولوان لو مغعابي قدوميها دغمده حمرججه بي غوبلكه بنادر ايا مانتا سي رسمي او لو وريغي خيلكاسي كدي مركي او غيريودي قدومي دغمداسي دكتور محمد عبد الحيله مناسبه كوبان او لوغو قبتي حارونتا دغمده حمرججب ايا وها غوبجو كا اها وزيري خيلوانا كترسن لبدو غله او ديال يا هوينكه دغمده قدبده او بدن دردارن يسو دوين ايا لو جيدي قدوميها عصبه دغمده حمرججب معاويه احمد مودي waxaa shacabka degmada xamar jajab ay ku leeyihiin gudoomiye soo dhawow waxayna diyaar u yihiin ayagoon macnaha kuwiil ku arkin inay macnaha u diyaar garaysan yihiin shaqadii xamar jajab inay qabanayaan waxay u shaqeeyaan waa shaqada xamar jajab dhowr gudoomiye ayaan anigu joob la ahaa sidaan isi ka qurux badan ayna u soo dhaweynayeen haddana waxaan rajaynayaa insha allahu tacala gudoomiye inaad soo dhawaato mar kuwaad mar labaad saddexaad waxaadna ku soo dhawaataa shacab qalbi furan daah furan wada shaqaynta madaxdana aad macnaha ugu jajaban qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub iyagoona sheegay in uu cadaalad falo bulshada ku dhaqan degmadaasi waxaan leeyahay marka hore hambalyo gudoomiye cusub aa laydin soo magacaabay waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo gudoomiye degmadan ilaahay ceybtiisa ku asturay adinkiina waxaa idinka rajaynayaa inaad si fiican usoo dhaweyn doontiin reer xamar jajab oo gudoomiyaha aad la shaqeyn doontaan gudoomiyaha ilaahay ha la garab galo mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay ilaahayna ha ku ceebaasturo waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo maamulka gobolka banaadir oo iyaguna mas-uuliyad badan iska saaray gobolkan sidau u horumari lahay una soo magacaabay gudoomiye cusub ayagan waxaan leeyahay gudoomiyaha agaasimaha waa mahadsan yahay waxaa idinka codsanaynaa marka hore inaad garab istaagtaan gudoomiyaha waxaan kula dardaarmayaa isagana degmada xamar jajab waa degmo taariikhi ah degmo istaraatiiji ah oo aad la socotaan madaxda dalka oo dhan inay isticmaalaan waddadeeda madaxda dalka qaarkood inay meesha degan yihiin marka gudoomiye waxaa lagaa rabaa degmada inaa ilaalisid nadaafadeeda aad ka fakartid dadkeeda oo hadda agaasima dhagacadda uu kuu sheegay fahansan degmada dad ah bulsho oo xadaari ah ayagana inaad la shaqaysid aad ka fakartid caawisid dad masaakiin ay u badan yihiin agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka banaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay isagoona ku wareejiyey xilkaasi laga bilaabo maanta xeelkan la saxiixo waxaa mucaawiye axmed muude loo magacaabay gudoomiyaha degmada xamar jajab dhammaan wixii dhammaystirka xeelkan fulintiisa ah waxaa u xil saaran waaxda xilka degmooyinka gobolka banaadir iyo waaxda shaqaalaha dowladda hoose xeelkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha gobolka banaadir waana saxiixay gabagabadii gudoomiyaha cusub ee degmada xamar jajab mucaawiye axmed muude ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi ka codsaday inay la shaqeeyaan si waajibaadka loo igmaday uu ka soo baxo aad runtii waa ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish xilkan uu ii soo igmaday oo wakiil uu idinkaga soo dhigay aniga shacabkan horteeda fadhiya waa igu horeeyaan oo horteeda fadhiya haweenka degmada xamar jajab runtii bil ramadaana lagu jiraa hadalka masii badinaayo wixii hadal ah wasiiradii xildhibaanadii iyo maamulka gobolka banaadir oo wakiil ugu ahaa agaasimaha xiriirka wixii hadal ah iyagaa dhameeyeen iyo golihii wasiiradu halkan ka hadlay iyo maamulka degmada xamar jajab oo ku-xigeenadiisa ay igaraal noqdaan salaanta haddaan ka ilaabay runtii waxaa waaye waqtigu aad markaa u yar waxaa markaa gabagabada aan kusoo gabagabaynaa reer xamar jajab runtii wixii dardaaraana iyo wixii tala ah iyo wixii maxaa la yidhaahdaa wada shaqeyn ah waa isku dambeynaa haduu allah yidhaahdo hadalka masii badinaayo si gooni aan u wada kulmi doonaa aragti gooni aan wada yeelan doonaa haweenka halkan fadhiya waxaa inoo dhibnaa umaleynaa ururada dhallinyarada qeybaheeda kala duwan ee degmada xamar jajab runtii intaasoo dhanna waxaan la qaadan doonaa talooyin iyo maxaa la yidhaahdaa wixii wada shaqeyn ah maxaa la yidhahdaa waan kala qaadan doonaa hadduu allah yidhaahdo
عبد الفتاح مؤمن 5 تي في مقدشو. أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل ذهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركزي لكو كوبيا دمام بباهيها أديك إيه ذهب ذهب بي إلى دقيقة شركة الصمتل مركز تي مركز طبعا كو استعمال أبليكيشن كذهب بلاس.